السلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، ثم أما بعض، وسورة البقرة تفسير كذا هي المريني آية السقال يا فرطن. قال الله تعالى إلهي بأوحل وإذ نجيناكم واذكرنا بمحمد واحد حسطاه أما واذكروا إذنك وحا حسطان إذ نجيناكم مركيان وإذ كان نبات قليني من آل فرعون فرعون قول أديس ويساقنا كتره يصومونكم وحا إذن درنسينيين سوء العذاب عذاب كيس أوحن ولا فسري عذاب كأوحن من وحا وهاب إلهي فسري يذبحون أبناءكم ويلشيني قورعيين ويستحيون نساءكم دمركين نوي الدينيين وفي ذلكم أرنتا وحايدين كتر بلاء بلا يوين ومن ربكم إلهي نحقي سكاهاتي عظيم أوين وإذ وقت حصة مركلة فرغنا أنو كالاتشرني بكم إذن كدرادين البحر بديب أنو كالاقويني فأنجيناكم والذين بدبادين وبيه بدايان وذين دافني يعدوا قيبا وأغرغنا آل فرعون فرعون قال لدي سنواه لأقني ويسوي كترة وأنتم تنظرون إذن كويقية وحمرك إلهي وضع سبحانه وتعالى قصدي يضع عبر كذا إيو عشر هذه الدروس تيدا له ربنا إسرائيل نهرا وحي نوصى حسني انتو ضبضني دينا بلا خير هاي وقرآن كو عدالة داد بو الالية انتو ضبضنا اكسن الهي وحسن سبحانه وتعالى لكن انت فراها بضن وحا هنتشر ودينا وحد كقرنا يستسدو قرآن كريم كا الهي وصفه سبحانه وتعالى ومر وحو حسي أخلاقيات كود مرق القرآن كود رمي شدة عداوة تدك الشهادنا إسلام كعداوة ديوها يا لتجدن أشد الناس عداوة للذين آملوا اليهود والذين أشركوا وددك هو عداوة بضم بإلها واليهود تدك إسلام قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر ما عيفشيه أفكاد كسب كبعية دين تاني كلاد قال ما ينطق ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم إلى دين تكبح ذا توذر رعضة رال النقش مشرو أنت عضون تبى تناسل لكن ما شاء القوة ضوا ما شاء مركل القرآن كوح كوي ذي دليله هذا سقى صابن دقيا النبرية كتاب كي قيمها بضاء الاسيه توراد ان يبدلين افتطمعون ان يؤمنوا لكم وقد كان فريق منكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون كتاب كي لا يفهم يا وقام بيبدلين وقعمها يكو قرين مركله قران كو حسي استايات كسو سوده ان كو اركي دونا ايغو كتاب لا ان حتى كبريرين عيدان إله هينية السلام يالي عابدان وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون انتي نبي موسى وتوراة يكتاب كي وقم أغلع أياب الدب الله السماء استيباء وقالت اليهود عزير بن الله أفكا كالقاذ روحي لأنك عزير لا يراضون وليون أكسن هابينين وبين إله إباء يقولون ويسيء وذروح إلى نحن أبناء الله وأحباءه أن نقول إلما إله إبانا يكو تعالى لمن كتابك للسيئة يدين هل كاسي كدن بينا مرين نشر الفتنة والفساد الدنيا ذا ميالي تشوغان با وحيلا تاغيهين إن إدتك إسكد رانو مرو والبا وإدتك أسل كواه وما ذاها إلا قيبيو
si quwadooduna u jabto loona xukumi karo. Kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha allah wayascawna fi lardi fasaadan wallaahu laa yuxibu lmufsidiin. Kolba dabbay soo shidaan baa ilaahay wey, barigi iyo galbeed adduunyadu way qiiqaysaa un, kooxaha ay leeyihiina qarsoona kala duwan, kolba maamulada iyo dictatorada ayaa waxaas ayaa isxambaar ku yihiin, oo meesha marka loo sii dhabagalo waxaan qiiqa ugu wacan gacantoodun baa ku jirta, ama ciilaam ha isticmaalaan, ama dhaqaale, ama dad iyaga gacaltooya ay ka dhaxayso. Alghayratu walxasad wa cadamu xubi lkhayri lilmu'miniin, aada bay ugu hinaasa badan yihiin dadka shahaadanaya, waana dadka ugu xasad badan. In tamsaskum xasanatun tasuuhum wain tusibkum sayi'atu yafraxuu biha, haddii shay wanaaga ah heshaan aada bay uga xumaanayaan, haddii balaaya idinku dhacdana way ku farxayaan. Wadda kahiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim, xasadan min cindi anfusihim, waxa alla wax khayrahoo diin iyo duunyo heshaan aada bay u necab yihiin. Qur-aanku waxa uu ku tilmaamay naqdu lmawaafiiqi waalcuhuud, ballan la jabiyo inay caan ku yihiin. Haddii marar badan la yidhaahdo waxbaa lala qoranayaa, ama iyagiiyo cid kale la heshiisiinayaa, horay waxaad ka sii ogaanaysaa heshiiskaasi inaanu fulayn, dee ilaahay baaba caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum bal akharuhum laa yu'minuun, mar kastay ballan qaadaan way ka baxaan. Fabimaa naqduhim miithaaqahum lacannaahum wa jacalnaa quluubahum qaasiya, waxa lagu nacdalayba waa ballamahay ka baxaan. Alistihzaau biddiini washacaairi, calaamooyinkoodu qur-aanku soo bandhigayna ku baranayna waxaa ka mid ah diinta ilaahay iyo dadkeeda waa kuwa ku jees-jeesa ama magacyada u bixiya, iyo calaamadaha diinta ilaahay oo lagu ciyaaro magaca ilaahay, magaca rasuulka oo kabaha lagu qoro, ama xamaamada, ama meelo xunxun, iyo magacyo xun oo islaamka loo bixiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa, nimankii kitaabka la siiyey haddana idinku ciyaaraya, idinku dheeldheelaya, de idinku gacal ha ka dhiganina baa ilaah wey. Qodobka sagaalaad, aklu ribaa waalmaal alxaraam, waxyaabaha aada ay caanka ugu yihiin waxaa ka mid a ribo la cuno iyo xaaraan, iyo xoolo dadoo la boobo, iyo adduunka dhaqaalihiisoo isbaarooyin loo dhigto, akownadaa waxaa soo maraan, waa la hubinayaa, halkaas uu ka soo wareegayaa, wax alla waxaas waa xaaraanta iyo boobka xoolaha ummadda, iyo laaluushka iyo ribada. Wa taraa kahiira minhum yusaaricuuna fi lithmi waalcudwaani wa aklihim asuxt labiisa maa kaanuu yacmaluun, waxaad arkaysaa iyadoo ay u degdegayaan waxaa la yidhaha dembiga, xaaraanta cunideeda, wa akhdihim ariba waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil, riba cunayaal wey, dadka xoolahoodana xaqdaray ku cunaan. Markaa ka xoolihiisa yidhaahda baaninkoodaan ku ilaashanayaa, waxa weeye isagoo nool bay qaadan ama markuu wafaado. Wuxuu qur-aanku kaga warramay qaswatu lqalb, haddii ciduun qalbi engeg lagu sheegi karo inay yuhuud tahay. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya, ballanjabintaa lagu nacdalay, qalbiguna wuu qallafay. Qalbiga ilaahay ugu fogina waa qalbiga qombobay ee diin iyo iimaanba ka qallafay. Thumma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, aayadda afar iyo toddobaatan baynu ku arkaya suuraddan insha allah. Waa qalbi ilaahay uu tilmaamay inuu dhagaxa la mid yaama ka daran yahay, dhagax markaa rajo ma taallo inaad ka sugtaa. Aljubnu wa xubu dunya, tilmaamuu qur-aanku ka bixiya waxaa ka mid a aynu iska ilaalinayno adduunya jacayl iyo fulaynimo. Dee waa nimankii markii ilaahay uhi qudus xoreeya waxay idhaahdeen inna fiiha qowman jabbaariina wa innaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha,
nimanka meesha fadhfadhiya way kuuskuusan yihiin, waa niman buurbuuran oo xoog weyn, jeesjeeskooda ilaa ay ka baxaana ma galayna. Meel la haysta miyaa laga baxaaba? Miyaa laysa siiyaa dhul iyo dal? Aflagaadadoodiina waxay gaadhay fadhab anta warabbuka faqaatila inna haahuna qaaciduun, adigi iyo ilaahaagu muusow la dagaalama, annagu waanu sii fadhiyaya. Asxaabtii nebi maxamed ridwaanullaahi calayhim, nebi maxamed waxay ku yidhaahdeen markuu hawl gelinayay dagaalka, annagu sidaa ku odhan mayno, laakiin afarta dhanba waa ka dagaalamayna. Badda gal haddaad tidhaahdo waa kula galaynaa. waxdatuhum daahiriyatan wa xaqiiqatuhum ikhtilaaf, iyaga laftigoodu qaybay laynaado fara badan, qofka u dhaba gala ama xaaladooda la socda islaamkun bay u midaysan yihiin. ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata, muuqaalkay ka midaysan yihiine laakiin ma midaysnaba ilaahay u dhab ahaan. adillatu walmaskana, sida aayaadkan soo socda, xoolo badan baa haystaan laakiin yuhuudi waa faqiirun, qalbika faqiir. وضربت عليهم الذلة والمسكنة والباء بغضب من الله. وحمرك هلك قرآن كسو جب جب يحاج داس سراع يلقد كنين مستمرية ضد كإيمان كرد قال كي كل شران ولي وصعنيا ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم من استضاعوا هذا كلام ولقد وإذن لد قال لهم هذا الدين تيدي كعلين كرامي waxba idin la hadhi maayaan. suuratu Isra waxaynu ku gaari doonaa in maraaxil ay mari doonaan laba jeer, inay adduunka intay joogaan soo bixi doonaan ay awood yeelan doonaan. marka hore goor muu ahaa, marka dambe waa goorma? marka hore inuu tegey bay culimmadu u badan yihiin, marka dambena uu soo socdo hasiimada ama jabitaanka labaad uu soo socdo iman doono. waqadaynaa ilaa bani israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi marratayni walatacluunna culuwan kabiira, markii hore iskabriyeen nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta ayaa ilaahay ku jabiyey, ama niman ka sii horreeyey oo qabla almiilaad ah bukhtunasar iyo marka labaadna wuu usoo socdaa siduu nebigu ku bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. cumuuman waxaynu uga jeednaa qur-aanku siduu iyaga u soo bandhigay ama aada ku baranaysa waa sidaa: qofka markaa warbixinta ilaahay hayaa, cid kale waxba weydiin maayo. markaa rabbi waxa uu tilmaamay waxyaabuhu ilaahay ugu nicmeeyey aanay ka mahadnaqin waxaa ka mid ah inuu ka badbaadiyey fircoon iyo qoladiisii. wax ilaahay uu ku siiyo waxa ugu fiican cadow horta kaa badbaadiyo cadowga. cadowga in lagaa badbaadiyaabaa barkhadda u weyn horta. markaa qisada fircoon iyaduna inta faraha badan waxay dhex socotaa qisada nebi muuse. nebi muuse iyo fircoon waa dagaalkii ay wada galeen iyadoo la xoreynayay reer banu israa'iil oo loo gurmaday. lidaalik baa ereygaasi 70 jeer buu isaguna kusoo noqon doonaa qur-aanka dhexdiisa. halkana u horeysa waxaana u dambaysa suuratu walfajr wafircawna dil awtaad, intaa ka dhexaysa 71 meelood ayuu soo noqnoqon doonaa ereygaas. waxaan u taagan yahay alistibdaadu siyaasi dictatornimo waxa la yidhaha ama kalitalistimo, hadday waxuun taraysay meel gaadhayso. dee fircoon baa la yimo ilaa ilaahnimo ku daray, halkay ku dambaysay? waxay ku dambaysay intuu biyaha cabay oo uu liqay oo uu baddii cabay, sidaynu arki doonno inuu yidhi aamantu biladii aamanat bihi banu israa'iil, ilaahay reer banu israa'iil rumeeyeen baan hadda rumeeyey. ilaahayna uu ka diiday wuxuu yidhi falyawma nunajjika bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya, maanta war kale ma jiree, bakhtigaagu baa bannaanka lasoo dhigaya. iyagoo eegaya ayay jinaas bakhtigii fircoon halkaa ku arkay reer banu israa'iil. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ونعمة هي لمن كي إذن لايني عذابك كلون إذن ننسيي أيان إذن كن بدقل إن إذا إلى هول مرك هذه يشير إلى هاي والصدى وهلا يريضا نجيناكم يساسا نصمين ولا يعدي موه لسي إلى هاي صدى العالم مرك قاركود قفك إسكا أخرستا قرانك
inaa ku yara adkaato oo isweydiiyaya ilaahay uu helinaya. Markaanuu leeyahay saasaanu yaallay, saasaanu yaallay, waxaa loo isticmaalaa eraygan oo kale carabiga mucadimu nafsi, cidda naftiisa weynaynayso ilaahayuna subxaana watacaala ayaa odhan karaa saasaanu yaallay. Marka maca kibriyaaihi wa cadamati, waa isweynayntii ilaahay uu xaqu lahaa mooyaane cidi kuma ladhna. Cadaabka wuxuu u fasirayo yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, waxay ilaahay uu ku fasiray inay ahayd wiilashoo la laynaya iyo hablahoo la daynaya. Yudabixuuna waxay tusinaysaa dilkuna aada u badnaa. Dadka maxaa lagu laynaya? Waxaa lagu laynaya Muuse ayuu ka soo baxay, hadiyo jeer madaxda mufsidiinta waxaa ka agdhow faaliya ayaa ka agdhow dadkaan isku kalsoonayn. Wuxuun buu dhegadhegeeyaa qeybka, wuxuu leeyahay maxaa la yidhi, maxaan ku dambaynayaa, maxaa igu soo socda? Ila kalsoonidaa ka lunsan. Marka faaliye iyo ilaa kuwaa dimuqraadiyadda sheeganaya maanta guryahooda ay uga taliyaan ummadahooda, faaliye unbaa ku jira iyo sixir leh. Marka kiibaa yidhi Muuse soo bixi doona, mid madaxtinimadaada sabab u noqda inay meesha ka baxdo, dee maxay u iman buu yidhi, wixii la badde aan layno oo ninka xal waxaa ka dhigay, ummaddan aan gumaadno, dumarkana ha la daayo, innagaaba ka dhaliyo, qaar innagaaba bay dhali doonaane. Gaaladu had iyo jeer waxaa kufriga la yidhahdo waa dabeecadiis. Waxaad ogtahay taariikhda Islaamka haddaad dib ugu noqoto xuruub saliibiya ama duulimaadyadii ay gaaladu wadeen, marar badan baa dumar badan oo tobanaan kun oo hablaha muslimaadka intay qabsadaan ayay ka dhali jireen dad ay leeyihiin markaas annaga inaga farcamayaan. Bosna walherseg ayaad ogtahay waxay ku dambeeyeen ummadaha marka la dulaysanayo, inta dhaqdhaqaaqda la laayaa, inta maatidaana jeebka lagu ritaa, saasaa lagu gumaystaa, taasaa lagu hayay. Wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim, arrintan balaayo weyn baa idinku jirta, ilaahay baa idinku riday, waxaad wax imtixaan ah. Marka waxa weeyaan dhibaatadu cadowgu ku sameynayay. waxaa kaloo culimada qaarkood ku fasirayaan balaa'un min rabbikum cadiim, nicmo weyn baa ahayd taas, oo inuu idinka nabadgeliyo cadowgaasaaba nicmo ahaydba, ilaa cid kaloo gurmanaysa may jirin. Nicmadana waxa balaayo loogu tilmaamo ilaahay ugu sheegay, dee waxaa daba socota nicmada haddii la mahadnaqo waayo balaaya daba socota. Nicmadu sideedaba niqmay noqotaa, musiibo iyo mushkilad bay noqotaa haddii mahadnaqiman waayo. Iyaga laftigoodii kumay mahadnaqine, dee kibir bay ka dambaysiyeen. Caalamkana maanta waxay ka wadaan taa Fircoon uu samaynayay bay ku wadaan dadka muslimiinta aragtay ee xaqayaana baabiinaya. waid faraqnaa bikum lbaxr, nicmooyinku ilaahay siiye wey waa badbaadadii, oo intaan horta wax kuu kordhin in lagu badbaadiyo balaayada lagaa dulqaado nabadgelyo aada hesho ayaa wax walba ka horeeya. Ba'du waa sababiya, faraqna albaxra bisababik, baddii waxaan u kala dilaaciyay daraaddii, meeshay tahay baddu ma cayimin, laakiin waa dhulkaa lagu dagaalamayay, laysku hayay uun iyagoo guurayo geediyo fircoona daba socdu daba ordayo ayay baddii isku soo gudubtay. Baddii buu ilaahay amar siiyey, sidaa nabi Muuse lay ushaadi ku dhufo, ushii buu ku isticmaalay. Ushanina waxa weeyaan mid hababka loo isticmaalo ay kala duwanto, mar biriish baa laga dhigayaa, wataa badda laga gudbay, mar kalena riig bay noqonaysaa oo dhulkaa lagu qodayaa, oo inaga arki doona dhagaxaanta biyaha ilaahay uu kaga soo shubayo. Marka kalena abeesa isu rogaysaa oo cadowga ayaa ay waajahaysaa oo lagaga hortegaya. Awoodda ilaahay wey subxaana watacaala, aan waxba ku adkaanayna, wax waliba u dhib yar yihiin. faanjaynaakum waaqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun, idinka waanu idin nabadgelinay. Fircoon iyo qoladiisiina waa la halaagay oo waa la hafiyey idinkoo eegaya. wa antum tanduruun, awooddii alla way arkayaan. waxaa kalay tahay qancin bayt. hadiyo jeer dadka wax gumaysta ama wax laayaa markay raagaan dadku waxay moodaanba inuu ilaah yahayba, oo qaar baa la caabudayba. muddaday dadka maamulayaan ay dheeraatay ayaa la iska caabudayba, oo kani mid bani aadanba maaha, waaba ilaahayba. marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood fircoon baa dhintay inay u qaadan waayaanba. wa antum tanduruun, waa tii baktigiisii bannaanka loo soo dhigay. laakiin culamaau tafsiir waxay u badan yihiin inaanu ahraamtan iminka kuwan meelahan xabaalahan waaweyn ee Masar
had iyo jeer qolfoofkanay dadku ku dalxiisaan la soo eegaga masar ay haysato inaanu fircoonkii ahayn beriga. Erayga fircoonna waxaa loo yaqaanay dadka masar xukumee madaxda ka ahaa. Kisraana waxaa loo yaqaanay kuwa xukuma reer Faris. Qaysarna waxaa loo yaqaanay reer Ruum ama Romanka ciddii madaxdii xukumi jirtay. Xawashida xidda xukumi jirtayna waxaa loo yaqaanay Najaash. Marka fircoonkii waqtigaas maaha fircoon marka muddo baqtigiisu yaalla meeshu ka baxay. dadkii waqtigaa joogun buu aayad u ahaa. Waid waacadnaa markii aanu la ballannay Muusa, nebi Muuse aanu la ballannay buu ilaahay yidhi 40 layla, 40 habeen. Bacda 40 layla. Aw fi 40 layla, ama 40 habeen. Dhexdood. Thumma takhadhtum al-ijla, dibigii baa samaysateen. Min bacdihi intii uu idinka tegey kadib. Wa antum dhaalimuun. Idinkoo dulmi samaynaya. Thumma cafawnaa canku. Waanu idinka dhaafna waa idinka saamaxna idinka min bacdi daalika intaa gaalnimadaas samayseen lacallakum tashkuruun si ay ilaahay ugu mahad noqdaan waid waqti xusa aataynaa muusa nebi muusa waxaanu siinay alkitaaba waalfurqaan kitaabkii towraad iyo axkaamtii xaq iyo baadilka kala saaraysa lacallakum tahtaduuna si aa u hanuuntaan waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu mana sheeganayaa deeqdu sameeyey oo markuu cadowgii ka badbaadiyey cilmigii samaawiga ahna waa loogu daray marka cadowgii oo laga badbaadiyey iyo cilmigii oo la siiyey iyo deeqaha aynu arki doono erayga idna waa darfun limaa mada min azamaan waa eray loo isticmaalo waqtiga tegey baa loo isticmaalaa waxaanu had iyo jeer ku siinayaa muuqaalkii wixii hore muuqaalkii wixii horaa lagu soo bandhigayaao bal xaaladdaa dib u xusuuso bal xaaladdaa dib u wareysa bal xaaladdaa ku cibro qaado markay soo badbaadeen dee dadka waa la gumaysto marka diin la'aan baa ku dhacda oo wax walba waa laga durkiyey had iyo jeer isticbaadka ummadaha marka la addoonsado waxyaabuhu aada u saameeyana waxaa ka mid a caqligana ummadda wuu ka xumeeyaa cilmigana wuu ka xumeeyaa labadaasaa isu raaca marka si ay caqligiina uga xoroobaan cilmigiina uu u hogaamiyo nebi muuse ballan ilaahay u qabtay oo waxaa loo soo dhiibayaa waxyigii baa loo soo dhiibayaa afartan buu ka maqnaado ilaahay wuxuu qabtay 30 cisho haddana 10 lagu daray 40 layla inkastoo qur-aanku halkan lafdiga layla habeen buu qur-aanku tilmaamay culimmadu waxay leeyihiin xagga marka laga islaamka habeenkiiyo maalinta habeenka asala sidaa daraaddeed bay habboontay markaynu wax tirinayno inaynaan maalintii ka bilaabine aynu habeenkii ka bilowno oo waxaa lagu xisaabtamaya hadday xaj tahay hadday rabadaan tahay hadday waqti tahayba habeenka asala maalinkuna waa tabac oo uu la socdaa waxayna wareeriyeen imakayn iskuba afkaran lahay dadkeenna dabadaha iyo meelaha ka soo dhaadhacay maalinkii waabayn isku fahmi laana maalinka salaasada hadduu ku idhaahdo ama salaasada hadduu qofkaasi ku idhaahdo maca habeenka la socda way isweydaaranaysa wuxuu u jeedaa qofkaas maalinka salaasada iyo habeenka ay soo galaysa arbacadu marka adiga haddaad timaado habeenka salaasaad horaad uga soo dhacday bay ka dhiganta marka waxaa lagu xisaabtama habeenka asala maalinkuna uu raacaya afartankaa habeen kadib inuu yimaado kadibna towraad loo dhiibo intuu maqnaa ayay dibi samaysteen dad walba waxaa ka soo dhex baxa qaar horumarkooda diin iyo dunyaba dumiya oo dhulbiisa Muuse Saamiri baa ka soo baxay oo qoladan ka mid ahaa oo mufsid ahaa dee qur-aanka aada u sharxay sida wax ugu sawiray iyo siduu u qiranayayba almuhim waxa ay ka mid ahay taasina abaalla-aantoodii iyo ceebahoodii iyo degdegoodii iyo adab darada ilaahay iyo rusushiisa kala hor imanayeen wahada ma aquluhu wallahu subxaanahu wa tacaala aclam suuratu albaqara ayaynu ka bilaabaynaa dariskan ama casharkan waana aayadda 20 qaala allahu tacaala ilaahay baa wuxuu yihi thumma cafawnaa intaa kadib waxaanu idinka dhaafnay cankum idinka wixii aad samayseen min bacdi dalik intaad dibiga caabudeen lacallakum tashkuruuna si ay ilaahay ugu mahad noqdaan
وإذا آتيناه مركي أنو سيني حصة هير بنو إسرائيل وموسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون سياوها نمتان وحيابها إلهي أم لقاها لو حكم إذا عفس كيس سبحانه وتعالى عفس كيس وعسي وين عسي وين وين يطوقف قذب يدن بقلو إنو وحاوه الرأيو كد دالا وإنو عدة مدحرة عفس وين ديستو سودول كيس آير وطوق كرو قبشادة وقبحة وحود نقان كرو وحود إسان كرو إلي وحو كور ورساني هاي عقابه marka doonka muuminka ayna haddu ilaahay godob iyo gaf ka galo waxa uu weyno in badan ka fikiraya waa dambigiisa iyo sidoo ilaahay uga dhaafi laha lama sahlan arintaas lidalik ba rasuulku sallallahu alayhi wa sallam habeenka laylatul qadriga waxa uu badan ilaahay weydiisanaya umadana baray waa cafiska allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna wa daqale dambigaas ka sheeno waa la idin ka saamaxay la'alakum tashkuruun mahadnaq baa la sugay إن إلهي هو مهضنا قال كل هدي لا وجي سين لا عافية وحكلوا إلهي وسي كتاب كي توراة أفرقان ما إسقوا أي كشرته فرقان كوه حوي أحكام تي علم جا وحبارسين يبا وحد عديني وحق يبادل ككل ساري حكمة اللوسي ينا والله علكم تهت دون سئ وهرونا كتبت إلهي وحوسي يا تدك سئون نقض النظام كي هاجي لها يا هنون لها ee horumarka siin laha saasa ilaahay u siiya kitaabka halka yaale masaajka yaale muslimku maanta dhunkanayaane waqtiga la dhintay la akhriyay la leeyay waa la barakeysanayaa reer banu israayil ba saasa ku ahaay oo iyadoo ilaahay u dhinabaduhu waraa dhuhurin dhabarkay ka tuureen haddana galkiisa dahab bay ka dhigeeno way xardheeno meela la saari jiray ee waa lagu dhaqmi jiruunuune ku dhaqalaantii baa waxa ahay inaanay ku hanuunin oo xagga dambe ay ka tuureen hadda iyagoo ciseynayaba marka haba la sharfo haba la barakeysto hadaan lagu dhaqmin waa inaan lagu hanuunin oo la tuuray wa id qala markii uu yiri muusa nabi muuse markii uu yiri nabi maxamed oo ka waran li qawmihi qoladiisii buu ku yiri yaa qawmi qoladaydii oo innakum idinku dhalamtum anfusakum naftii niba ku xad gudubteen bitikhaadikum alijl samaysashada aad samaysateen dibi daraadii fatuubuu waxa u soo noqotaan ilaa baari'ikum ilaahiinni idin abuuray faqtuluu anfusakum nafihiina laaya waa sida loo toobad keenayo wey naftiina laaya istila daalikum khayrun lakum kaasaa idin wanaagsan cinda baari'ikum ilaahiinna agtiisa inaad toobad keentaano sida ay isu dishaan فتاب عليكم وإذن كتوبد أقبلي مركي أستشين إنه إلهي هو التواب الرحيم وأكيد أضمها توبد آذ وأقبله أن حريص بدنا أرنت أنا أرنت كلورد عذيبة هيدو مركي إني من كان أي جف كاكل دعين أي واحد اللي يدي توبت كأنا إلا وقال وذين إلهي أنت أصل نعمة إذن سي الدغلا فرها بدن idin ku galladay cadawgii idin ka badbaadiyay cilmigan samaawiga idin siiyay rasuulkan idin horkacaya idin hanuuninaya idin soo dirayba ka gaalowdeen marka toobad keena toobadkoodko toobaday toobad keenayna waxay ahayd sida ilaahay u sheegay subxaanahu tacaala in iyagu uun ay kawda kaw iskaga siiyaan ama inta dambaabtay ay dishay inta kale aan dambaabin oo kuwii dibiga caabuday ay laayaan kuwa aan waxba caabudin laakiin culimmadu waxay u badan yihiin iyagoodana ama waxa caabudeen ama ya caabudine inay istilaan oo toobada noocaa bariga ahay kolka siday isu dileen qur-aanku ma cadaynin culimmada qaar baa yidhaahda waa loo madoobeeyey dabeetana mindiyahooda iyo warmahooda iyo seefahooda ay wada qaateen sidaasaa gawda la iskaga saaray aan qayb ka midina waxa ay leeyihiin iyagoo is arkayaba ayay gawda iska saareen marka halkaa waxaynu ka aragnay siduu ilaahay noogu nicmeeyay subxaana wa tacaala walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala alladiina min qablina ducada saa ilaahay noo aqbala ilaahow kuwii naga horreeyay sidaad culayska u saartay ilaahow annaga culayskaha noo saar bal waxaa la inaga laayahay
go-aan qaado oo xumaanta ka go-aan qaado oo ka warwar oo ku dhawaaqo waxaad tidhaahdaa ilaahay waan kuu toobad keenay dib nagu noqon maayo. Intaa dadka lagu kari laaya ka warwareegaya ee xumaanta ka go-aan qaadan la haddii la yidhaahdo istiila ka warran waa arrin aad u adag wey. Marka fudaydinta ilaahay uu noo fudaydiyey subxaana wa tacaala ummaddan haddii aynu nahay ayay taasi ka mid tahay. Tawbaddeenu inay noqotay mid sahlan oo aan iyaga la mid ahayn. waxaa halkaa ka cad oo kale dee ilaahay isagaa idin abuura ha la yaabina inuu idin yidhi istilkiinnuna ha noqdo toobaddiinna ha la yaabina ilaa baari'iku cinda baari'iku waa lagu celcelinayaa albaari huwa alkhaaliq waa kii isagu idin abuurtay kii unba amarkan idin siiyey. Gawdan markii la yska saaray ayuu nabi muuse ilaahay baryay subxaana wa tacaala iyagana oohintii subaxday iyo baroortii dabeetana ilaahay baa ka joojiyey innahu huwa atawaabu araxiim waanu ka toobad aqbalay. ceebahoodii baa ilaahay u wadaa subxaana wa tacaala iyo edab darrada ilaahay kala hor imanayay reer banu israa'iil muuqaalkoodii buu qur-aanku soo bandhigayaa. wa id wakhti ka warrama goortii qultumaa tidhaahdeen yaa muusa nebi muusow lanu'mina laka kuu rumayn mayna waxaad noo sheegayso xataa nara allaaha jahra jeeroon ilaahay u aragno isagoo muuqda. fa akhadatkum saaciqa waxay idin qabatay qaylaa idinku dhacday wa antum tanduruuna idinkoo eegaya waxa dhacaya. wa dallalnaa calaykum alghamaam waxaanu idin hadhaynay daruurtii. uma bacanaakum dheh waanu idin soo saarnay min bacdi mawtikum intii aad dhimateen kadib lacallakum tashkuruuna si ay ilaahay ugu mahadnaqdaan. dibigii ka cudurdaarta baa la yidho aa caabudeen kolkaa qayb ka mida oo akhyaartoodii iyo odayaashoodii arringalkaba ahaa ayaa soo raacay nebi muuse calayhi salaam. markaa way maqleen wixii loo sheegayey waxay yidhaahdeen ilaahay dee inaanu aragnaa baanu u baahannahay sidaanu ku qanci karaynaa waa sidaa. macnaha suu'ul adab maca allaahi wa maca rusuli adab darro ilaahay rusushiisa lagula dhaqmo nimanka caanka ku ah yaani calanka u sita. arina allaha jahra ilaahayna tusi aan aragno xataa nara allaha jahra way halkana lan nu'mina laka laamku wuxuu tilmaamayaa lan nu'mina bika maaha lan nu'mina laka wey oo aaman haddii ba ay ka daba dhacdo waxay dhahdaan culammadu waxay noqotaa rumayn haddii laam ka daba dhacana waa u rumayn adiga waa ku rumaysanay laakiin ilaahay baa hadlaya kaa rumaysan mayno aan isaga aragno halkaasay ka taaganta. macnaheedu waxa weeyaan ilaahayna wuxuu ku soo ammaanay suuraddan bilowgeedii alladiina yu'minuuna bilgayb mu'miniinta wuxuu ku ammaanay qaybka iyadoona ilaahay arkayn bay rumaysan yihin subxaana wa tacaala iyaganana taafsiir bay taagan yihin ceebooday ka mid ahay iyo ka hor imaatanka ilaahay rasuulkiisa ka hor yimaadeen. ilaahayna wuxuu ugu abaalguday qaylaa ku dhacday qaylo aanay xamili karayn oo maskaxda iyo wadnuhu kala dilaaceen oo ay ku dhinteen idinkoo eegaya siday qaarkoodba usii kala horreeyeen kalaa dhimanaya kuwan kala saasay u arkayeen geeridoodii bay arkayeen qaarkoodba qaar kala iyagoo isu muuqanaya. uma bacanaakum min bacdi mawtikum intay dhinteen kadib buu ilaahay soo nooleeyay. marka saaciqadu marna waxay noqotaa miduu qofku la suuxo marna waxay noqotaa miduu qofku ku dhinto. halkan macnaheedu waxa weeye waa inay wada dhinteen kadibna way soo noolaadeen. waa shanta meelood ee suuraddani ay sheegayso in ilaahay uu wax dhintay ifka ku soo nooleeyay. halkan iyo qisadii baqarada oo soo socota iyo saddexda qiso ee u dambeeya suuraddan aakhirkeeda shantaa meeloodba waxay daliil u yihiin inuu ilaahay subxaana wa tacaala qofka siduu u dilo una soo nooleeyo. sidoo kale waxay caddaynayaan soo noqday hadduu ifka jiro oo qof soo noqday uu jiro ifka waxay mucjiso u tahay rususha ilaahay. innagu soo noqday unbaynu sheegnaado dadku waxay yidhaahdaan hebel baa hebel waa soo noqday dib uu soo noolaaday intuu qur-aanku sheegay ama nusuusta ay tilmaamaysaa qofka kastoo la soo nooleeyey wuxuu u yahay calaamad ama aan idhaahna ee mucjiso rususha ilaahay subxaana wa tacaala. marka nebiganay mucjiso u ahayd nebi muuse.
وظللنا عليكم الغمام وحن يدين هرين ضرورتي وانزلنا عليكم وحن يدين كسو دجين المنا ملبكي والصلوى يهلبكي شبركي دبنا كلوا عنب الهيد من طيبات ما رزقناكم كلوا عنا من طيبات ما شيء كيس وناكسن رزقناكم ان يدين كو ارساقنا ان يدين سيني وما ظلمونا انغنا غمي حد كتبنو نغمي قرطرو نبو الهيد ولكن كانوا حي هذين انفسهم يظلمون naftooda uun bay ku xadgudbeeno ay ku gardaroodeen kana waa arrin kale oo waqtigii ay ku wareereen tiha uu ku dhacay amartiidada markay wadeen waxa lagu riday wax la yiraahdo tiih way wareereen 40 sanatan yatihuna fil ard fartan sana wareerka ay ku jireen waa ilaahay maashi waxa loo baahan yahay nabi muuse aan cunno iyo cabid iyo harba loo baahan yahay ummad waa rafaadsan ilaahay noo bari waxaanu cunno iyo waxaanu cabno iyo waxaanu harsano ilaahay buu bariyay waa loo aqbalo intiiba waa la siiyeyo daruuro ilaahay u hadhay waxba ilaahay kuma adkaadan subxaanahu wa tacaala daruurahaasoo la dhaqdhaqaaqaya raashinkii iyo sharaabkiina waa malab iyo shibira duban oon xaawo iyo dabtoona ka doonayn cid karisana loo doonaynin iskaba diyaara oo bisil almanu wa salwa marka almanu waa shayga macaane sharaabka ah ee malabka lagu tilmaamay asalwaana waa hilib shimbireed oo duban inkastoo almanna culimadu qaarkood ay ku fasiraan deeq uu ilaahay ku manaystay inay tahdo deecunna iyo cabidba caan yeeli karta siduu tilmaamaya xadiidkii صحيح البخاري كسبنا نبي يقول عليه الصلاة والسلام الكمأة من المن الذي أنزل على موسى على معنى الحديث عشان لا يدعى الكمأة ومن يجي كمت نبي موسى المن أول سي أي كمأة كمت وما هي الكمأة وبهاشين أورنج نت ما يلغضه أنا وأفكار أنت أسمع نواقع لا جاب دك قاركودنا إني wax kala wi qaana baalka yar li ka hadlay raado marka uu saa u baxo ee xagaagi had iyo jeer baxa ee dhulka ka soo fuura inta sare orgacda markuu daadiyo qalalo xuukadiisa hoose soo hadha ayaa faaxda balaarata kadibna way bislaata way udgoonta way macaanta sida saytuunka oo kale waa ka udgoon kale iyo carafka marka meel dheer bay ka soo urtaa baalka la yiraahdo daban gaalahay ee xoorka iyo waxaa sahad iyo jeer cuna nin baa wuxuu ku soo baxay iyada oo bislaatay oo aad udgoomu meel ka soo uriyo uu soo gaaray laakiin wuxuu arkay iyadoo xoorintu qoday xoorka waad garanaysaa baalka dabacadaha ee yaryare meelaha marmara ayaa badh cunay marka waan u gaajoonayaa wuu baahan yahay marka wuxuu yidhi ilaahay baa talina timayuruq bislaatay hadday xoorkuna dayn lagu sunoobaabay dadku aaminsan yihiin marka ilaahay baa talin doono oo waa iska caafimaadaya baasha bislaatay ka tagin buu iska cun almuhim waxa sharaxa aan sheegay waxa fahmay dad qofka miyi uu soo maray likana garan maysid timayuruqna garan maysid xuukana garan maysid haddaad magaaladu dhex warwareegaysay koras baadiyaha baad u baahantay nusuusta wax fara badan ayaa waxa lagu fahmi karaa inuu qofku baadiyaha wax ka yaqaan ama miyiga haddaanaad waxba ka aqoon wax badan baana daliilka fasiri karaynin hasha ninkeedaad odhanaysa xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaar nin baa fasiraya xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaar ilaa uu awrku ka galo irbadda daloolkeeda oo qur-aanku dee sheegay markaa wuxuu yidhi jamalku waxa weeye hasha ninkeeda wey waxaa odhanayaa markaa kale wax kale uu yidhaha awrkiiba soo saari laayay waayo marka intaydaan odhanin hasha ninkeeda waxaa fiican inaad dhaqanka wax ka barataan iyo nusuustuna wax badan bay ayay maaragtay arrintaas ku xidhan tahay oo dee carabtii uu qur-aanku soo degayay ugu soo horreeyay wax badan baynu iska shabahna asalwa waa shimbirka la yidhaha bay yidhaahdeen astumaani ayaa la yidhaahdaa waa shimbirahan cadcada had iyo jeer qaaradaha ka gudba ee kooxaha u wada socda ee badaha dul mara hilib macaan buu leeyahay walaxmi dayrin mimaa yashtahuun qur-aankuna wuxuu tilmaamay halbjannaha waxyaabuhu ilaahay siinayo waxaa ka mid a hilibka shimbiraha ayaa ka mid a wuu ka jilicsan yahay waanu ka macaan yahay ilaa haddana dee waa kuwan yidhaahda hilibka cas waxaba ka sii fiican kaacada ka shimbiruhu wuu ka mid yahay marka waxyaabahaasaa ilaahay ugu deeqay
kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, haddaa cunno weydiisateen oo cabid weydiisateen laydin diyaariyo ilaahay idin siiyey. Marka waxaa ilaahay idin siiyey kiisa dayibkaa cuna. Marka mintuna tabciidiya maaha, waa bayaaniya. Kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idin siinay ee dayibka ah wanaagsan, waa shaygaa idin xalaalka ah isticmaalo cuna. Haddii ay markaa gafeen oo aynu arki doonno inay horena u gafeen dibna u gafeenna, ilaahay wuxuu kaga jawaabay oo uu yidhi, markay dadku dulmi sameeyaan aniga imay dulmiyeen, naftooday dulmiyeen, oo ilaahay xaqiisi haa may siinin ee way ku xadgudbeen. Cid kastoo ilaahay ka gaalooday subxaana wa tacaala, laakiin dulmigu ciduu waxyeelaya ilaahay maaha, waa addoonka. Marka waa inaad ogaato tallaabadaad qaadaysa foosha xumi inay adiga ku dambarsanaysa kugu soo noqon doon ciqaabteedu. Wa id qulnaa, waxaa xustaan markii aanu nidhi, udkhuluu haadihi alqarya, magaaladan gala, fakuluu minhaa, waxaa wax ka cuntaan, xayu shiitum, meel kastoo doontaan, raqadan aklan, raqadan cunitaan waasaca, wadkhuluu albaaba sujadan, albaabkana ka gala idinkoo sujuudsan, waquluu, waxaad tidhaahdaan, reer banu israa'iil, oo marka magaaladaa galaysaan, xidatum su'aaluna xida, codsiga iyagu waa dembi dhaaf, naqfir lakum, waxaanu idinka dhaafi doonaa, buu ilaahay yidhi, khataayaakum, gafafkiina oo badnaa, wa sanaziidu almuxsiniin, samafalayaashana wanaagooda iyo abaalkoodaan u kordhin doonaa, buu ilaahay yidhi, waxay mutaysteen wax ka weyn baan siin doonaa, baa ilaahay wuli. Arrinteenna waxay ka sii turjumaysaa, ka warramaysaa uun edabdarrada reer banu israa'iil inay aada u badnayd, magaaladan gala, baa ilaahay wuli. Gelitaanku dhowr jeer buu ahaa, midi waxa weeyaan in layidhi xoraaya oo cadowga fadhiya la dagaalama, midina waa marka lay diyaar tahay ayaa ilaahay uu ku casuuma uu leeyahay dega. Magaaladani waa Qudus, Baytul Muqaddas ku yaallo, ayaa culimada Islaamku ay u badan yihiin. Ardu Shaam bay ku taallaayo, dee deeq badan baa ilaahay u dhigay oo midho iyo khudrad ayaa ku badaa. Marka deeqdaa ilaahay idinku diyaariyeyna wax ka cuna, oo fakuluu minhaa xayu shi'tum, meel kastoo doonaysaa, barwaaqadeedu waa diyaar, dhan waloo doontaanba waa xorba utiina, meelina xaaraan idinkabaaha. Magaaladaa Qudus gala, nicmadeeda daaqa, beeraheeda intifaacsada, barwaaqadeeda idinkaale, saasuu ilaahay faray. Waxa markaas ilaahay uu Xuseyn kale hadduu ilaahay u barwaaqeeyey oo dalna uu siiyey, ilaan dadku waxay u baahan yihiin si ay diintooda u ogaan, dadnimadooduna u hagaagto, meel ay salka dhigaan, ay dabada dhigaan bay u baahan yihiin. Marka cadowgiina ilaahay waa uga eryo halkaasaa laydinku casuumeeye, bal dalkaana dega oo dabada dhiga. Deeqdii ilaahayna waa taasoo way badantay. Waxaa laydinka doonayaa in kooban, wadkhuluu albaaba sujadan waquluu xida, qowli iyo ficil unbaa laydinka rabaa. Qowlku waxa weeyaan ilaahay dembi dhaaf weydiista, dembigiina wuu badan yahay. Ficilkuna waxa weeye idinkoo sujuuda. Sujuuddaasi laba siyood bay noqon kartaa bay leeyihiin culimadu. Markay gelayaan magaalada, haddii ay sujuudul ixtinaa inay sameeyaan, ay madaxa foororiyaan, iyaba waa sujuuda, waa lagu fasiray. Ama waa markay galaan kadib inay sujuudaan, shukran lillaah, ilaahay bay u mahadnaqayaan subxaana wa tacaala. Taas waa mid. Sujuudda ilaahay waa iska lehe, inaa ilaahay u hoggaansantiin ku muujiyo sujuuda, inaa ilaahay u baahan tihiinna caddeeyo oo dembigiinnii hore ka toobad keeno. Xidatun dhaha, xida dembi dhaaf baanu doonayna. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday inuu ka dhaafi doono dembiga, naqfir lakum khataayaakum wa sanaziidu almuxsiniin, dembi dhaaf baan idin siin, abaalmarin siyaada ah oo wanaagsan iyo ajri badanna waan idin siin doonaa dadka samaafala. Intaasaa ilaahay u ballan qaaday, waxay yeeleen baynu arki doonaa insha allahu dariska dambe. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah allahuma anfacna bima calamtana wacalimna zidna cilma. Waa aayadda 90 ka mida suuratu lbaqara, casharkaa hore xaggiisa dambe waxaynu ku soo marnay reer banu israa'iil oo rabbi subxaanahu wa tacaala
wuu faray inay galaan magaalada Qudus, Baytul Muqaddas magaalada uu ku yaalo. Ariixa baa la odhan jiray berigii hore, aan idhaahda Eeliya. Labada arrimoodna ay sameeyaan ficil iyo qowl. Ilaahay u sujuuda, dembi dhaafna weydiista. Addoommo dhaba noqdo, Ilaahay u hagaansada. Maxay sameeyeen talo? Edeb darradooda halka noocyaday leedahay baa Qur'aanku noo soo bandhigaya. Marka macnaheedu waxa weeye iyagana barta, waa nimanka noocaas ah, idinkuna ha yeelina. Waxa ay yeeleen waa lagu halaagsanaayay, idinkuna ha yeelina. فبدل وحي الدور صدين الذين ظلموا كوي دلمي السمي قولا هذا البيت دور صدين غير الذي قيل لهم كي لو يري الله فريدا آن هين فأنزلنا وحا نكسو دجن على الذين ظلموا كوي دلمي السمي رجسا من السماء عذاب بان حق سرك كسو دجن يباي لهو بما كانوا يفسقون أهانتي أهادين كوى ألك فقاري xadiidka saxiixa waxa ku sugan hadalka hadalkii la yidhi dhaha oo ahaa xidatuno dambi dhaaf ay ku doonayeen waxay ku bedeleen xabatun fi shacriha ilaaha waxaanu doonaynaa xabad raashinaho galkeedii ku jirta wa maxay sagatana labada in ereygaa la yidhi ilaahay baryo dambi dhaaf barya iyo waxaanu doonaynaa xabad raashino galkeedii ku jirta xaggayska waa chess chess ficilkii sujuuddii layidhi sameeyana dakhaluu lmadiinata wahum yascafuuna calaa astaahin magaaladii ay galeen iyagoo dabada ku siqaya canaad marka la yidhaahdo ummadiyun intay canaad tahay cunsurkaasi waa ummad canaadku ku badan yahay abaalmarintuu ilaahay siiyey waxa weeye marka inuu ku riday cadaab xagga sare kaga yimi cadaab waa cudurro waa wax dhimasho sababay aad u fara badan oo markaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga abaalmarinayo dembigay galeen rijsigu markaa waa cadaabka fa anzala allahu calayhim cadaaban min asamaai bisababi tamaruddihim wa khuruujihim min daacati illah cadaabkaasi imika daacuunkiibuu noqonayaa musiibooyin kala duwan oo wax fara badan ilaahay uu kaga dilay aayadda iyadoo ilaahay kuwan uu ka soo waramayo damiir uu isticmaali karayay buu ismi daahira inoo soo bandhigay fabadaluu buu odhan karayay fabadaluu qawlan gayra aladii qiila lahu laakiin muxuu yidhi wadaca mawdica almudmari isma daahira waa meeshii ism damiirku lahaa ismi daahira yaala labada meeloodba fa anzalnaa calayhim halka dameena mu odhanay fa anzalnaa cala aladiina dalamuu waa shaabadayn lagu shaabadaynayo oo lagu qirayo oo lagu caddaynayo ficilkay sameeyeen inuu dulmi ahaa iyo waxaa lagu sameeyey iyaga oo cadaabkana inay mutaysteen maadaama uu daalimiin ay ahaayeen marka ismiga daahirka balaaqa ahaan haddii meel damiir lasoo dhigo waxaa jira mulaaxada ama wax la iftiiminayaa jira halkana ilaahay dulmigooda u iftiiminayay taana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa mar kasta oo addoommuhu ay ilaahay khilaafaan subxaana wa tacaala ilaahay rusushiisa iyo diintiisa markay khilaafaan yay isdhiganin ina rabbaka la bilmirsaad ilaahay addoommaha dhabagal buu ugu jiraaye markaad aragto dal iyo dad macsiya ay ka soconayso dhexdooda oo xumaan lagu walaaqayo waana iskaga guurtaa dad waxba ka bedeli weydo ilaa dubbihii ilaahay baa soo socdee dubbihii ilaahay iyo dakharadii ilaahay dooniday fuushan yihiin way ku yaallaan dadkaa kol haddaad aragto dulmi meel lagu galayo noocyadiisa kala duwan dulmiga u weynina waa ka ilaahay xaqiisa laga galo in laga amar qaato addoommo loo noqdo iyo dulmiga addoommaha dulmiyimayaaba rijsiga iyo cadaabkaasaa soo socda ereygii id baa soo noqnoqonaya walaalee balxaaladaana xusa balxaaladaana nebi maxamed oo dadka u sheeg waa id waqti ka waran istasqaa muusa liqowmi nebi muuse qoladiisii ayuu roob ilaahay weydiiyey faqulnaa waxaanu ku nidhi buu ilaahay yidhi idrib bicasaaka alxajar idrib waxaad ku dhufataa bicasaaka ushaada alxajara dhagaxii ku dhufo uu ku dhuftay fanfajarat minhu waxaa ka soo butaacday dhagaxii ithnataa casharata cayna 12 ilood oo biyo ahoo burqanaya ka soo booday dhagaxii
qad calima wuu ogaaday kullu unaasin qolo qabiilo waloo ka mida reer banu israa'iil masharabahum meeshay ka cabbayeen ayay garteen ay afsaarayeen kuluu washrabuu cuno oo cabba buu ilaahay yidhi min risqi illaah arsaaqadda ilaahay cuno cabba walaa tacthaw xumaynina fil ardi dhulka mufsidiina idinkoo baabiinaya kharaabinaya ka daaya dhulka dalka ilaahay ha kharaabinina iyagoo tiihii ku jira markay dooneen in biyo la siiyo ambiyada ilaahay waxay ahaan dadka kuwa ugu naxariis badan bay ahaayeen wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin siduu nebi maxamed ba calayhi salaatu wasalaam ilaahay ku yihi dadka waxaad u tahay naxariis ambiyadu waxay u taagan yihiin dadku inay badbaadaan oo aanay halaagsamin waa cidda ugu laxa jeclo badan cid kastaba ummadahooda waa ka nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam la ilmaynayay ee ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala ee sujuudda dheeraynaya siduu ilaahay ummaddan ugu naxariisan lahaa u badbaadin lahaa marka nebi muuse codsigaa uu ka jawaabay oo ilaahay buu baryay istisqaaguna waxa weeyaan ama in roob la weydiisto ilaahay unbaa la baryaa subxaanahu wa tacaala innagana dee diinteenna dhexdeeda iyo sharcigeenna mashruuc buu ku yahay ma'muurna waynu ku nahay oo waa layna faray marka aynu u baahannay inaynu ilaahay roob weydiisanno roobka iyo raxmaadkana ilaahay unbaa shuba subxaanahu wa tacaala cid kale lagama raadsado marka cirkana wuu ka keeni karaa dhagaxuu ka keeni karaa wabiguu ka keeni karaa meel walba ilaahay waa ka soo butaacin karaa nebi muuseba dhagaxan uu ilaahay uga soo saaray biyaha laakiin waxa muhiima dee afgarashada ilaahay in la ogaado ilaahay waxaad ku afgaran karaysaa siduu nebi maxamed inoo jideeyay calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood waxaa dhacda roobdoonteennu caynka ahaan jirtay ama berigii hore biyiga dee ciyaalkaa lasoo ururinaya markaasaa laga qaylasiinaya looxaana madaxa loo saaraya kuyuu baa la gelinaya iyagoo toorraynaya oo isdabahaya ayaa la odhanayaa ereyadaa dhaho oo sidaa ugu yeedhi oo sax may ahayn miyiga waxaa kaloo dhacda marar badan in xoolo la kaxeeyo xabaalaha un lagu dulcuno hilib oo la yidhaha maanta istisqaa baa jiro oo waa la roob doonaya laakiin nebi maxamed muxuu inoo jideeyay calayhi salaatu wasalaam laba arrimood baa saxiixa khudbadda ayuu istisqaha ilaahay ku weydiin jiray roob doonta oo allaahuma asqina allaahuma asqina khudbadda ayuu ducada khudbadda ku dari jiray iyo salaadii dee la tukanaya salaatul istisqaa ee kayfiyada iyo habka gaarka a lahayd markaa salaadaana in la tukado ducadaana la sameeyo sidaasay jawaabtu ku degdegaysa jawaabtu waa sidaas weeye sunnada nebiga in la waafaqo calayhi salaatu wasalaam oo wixii bidcaah iyo khuraafaadkuna dee waxa uu leeyahay dembi buu leeyahay gaara oo waxaan diin ahayn baa diin loo qaadanaya waid istisqaa muusa liqowmi qoladiisii yaa qowmi iyo liqowmihiya baa soo noqnoqonaysa ma kala dhammaanayno qoladeenna qoladii kollayba waa la isku dhex jiraa inay ku qaataan maaha qoladaadu inay ku qaadato maaha siday nagu badatay laakiin waa inaad adigu jahaysaa oo diintana ku jahaysaa dadnimadana ku jahaysaa wixii saxa lagu jaheeyaa laakiin qoladiinna inaad noqoto siday yihiin unaad ahaato waa nooc jaahiliyada weeye marka waxay tilmaamaysaa naxariis uu hayay daraaddiisii iyo ummaddu inay badbaadaan iyo horumarkooda diin iyo dunyaba inay dadku haraadka ka baxaan ay biyo helaanna wax weyn weeye wax weyn weeye waaye ilaahay baa tilmaamay bal awooddan ilaahay ul baa la leeyahay dhagax ku dhufo kadibna markaasaa uu ku dhufto amarka ilaahay buu qaatay amarka ilaahay haddaad qaadatana karaamaadkaa kuu badanaya mucjisaad baa la helayaa karaamaad baa la helayaa addoommaha kuwa waxyaabaha layaabka badan iyo khawaariqul caadaha waxa cajiibkee layaabka le addoommaha arkaa waa addoommaha ugu qaadasho badan ilaahay amarkiisa markaa mucjisadii buu arkay nebi muuse ushun balay dhagaxaa ku dhufa amarku maxaan ugu dhuftaa mu odhan ilaahay sababtu waa maxay dhagaxa ushu way ku jabaysaa wuu odhan kari lahaa dhagaxu biyo ma laha wuu odhan kari lahaa daruur baa lagu yaqaanay biyaha ee maxaan dhagax ka doonaa wuu odhan kari lahaa waxaasoo dhan waa caqliyaad iyo falsafad addoonnimadaa waxay sheegaysaa markuu ilaahay ku amro waayahay unbaad odhanaysa marka wax la yaabla iyo xikmadu baa kasoo butaacaya kasoo burqanaya ilaa adigu ma taqaanide ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala amarkii uu qaatay wixii uu doonayuu helay dhagaxa albaa ku jirta
culimada qaarkood waxay yidhaahdaan ashaas waa cahdiyo waa dhagaxii kala cararay waqtigii uu dharka saaray, qiso kale ahayd iyaduna. Laakiin wax dee caddaynaya ma jiro, taasi waa jinsulxajar, dhagax halkaa yaalun baa lay ku dhufu. Afartiisii jiho ama saddexdiisii jiho unbay ka soo boodeen 12 ilood. Khalaas bitaacadaasaa markaa ka soo dhacday, iyaguna 12 jilib bay ahayen. Qad calima kullu unaasin mashrabahu, qabiilo waliba il bay afka saartay. Waxaad arkaysaa markaa siduu Ilaahay tiradooda u badiyey, xoogna waa la siiyey, xoolana waa la siiyey, diinna waa la siiyey, dadna waa la siiyey. Nicmooyinka Ilaahay faraha badan ee aanay ku mahadnaqayn. Ha odhaninuun, ha majeeranin, ha odhanin war nimanka Ilaahay muxuu wax ugu deeqay, adiga wuxuu kugu deeqay eeg. Adiga qudhigaaga ama innaga laftigeenna nicmada reer Bani Israa'iil uun ha sii eegina, maxaa Ilaahay uu ku siiyey eeg, si aad u garan karto ama aynu u fahmi karna nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala ee noocyada kala duwan leh. Mar walood eegta nicmada Ilaahay uu ina siiyeyba aad bay u badantay, aad bay u badantay. Marka in Ilaahay loogu mahadnaqo subxaanahu watacaala, waxaynu haysanno waxay ka dawad tahay waxaynu doonaynaan inaynu helo. Nicmadaynu haysanee dad leh, ee dunya leh, ee diin leh, ee dal leh, ee caafimaad leh, ubad leh, ehel leh, wax walba leh. Marka aad Ilaahay ugu mahadnaqday hareerahaaga ka eegto, shukriga badiso, dee ballan buu kuu qaaday, wuxuu kuule in shakartum la aziidannakum. Marka waxaynu uga jeednaa isha waxaynu ugu haynaynaa nimanka waynu arkaynaa waxay sameeyeen wixii loo sameeyey inaanay ku mahadnaqin. Aduguna waxaad eegtaa ama aynu eegaynaa wuxuu Ilaahay inoo sameeyey iyo waxaynu ka yeelayno. Ilaa had walba dadku Ilaahay la hadlayaa miiska saaran, qisadu uma taagna inay reer Banu Israa'iil ka sheekeynaysa fiiha alcibar walcidaad, duruus iyo casharaa ku jira. Mar walba waynu isku soo jeedin karaynaa si aynu da isugu saxno nolosheenna. Awoodda Ilaahay waa taa, dhagaxaanta biyaha ka soo saaraysa subxaana wa tacaala waxba kuma adkaada. Fanfajarat minhu ithnata casharata cayna, saasay biyihi uga soo boodeen. أمرك إلهي وحور كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. إن قلنا ساسين كو أمرنا عنا عبا وأرساق ذي إلهي إن هذا مات كان عبتان كان أذوق مات كان لا بضع إلهي وكو أبو رأس قد عنا ذي نوكو أبو عبتان كينا وكو أبو رأي. بسورة الواقع آخر حق هذا دم أفرأيتم ما تمنون bi wixii nutfada yar soo saaraysa bal hadda hoos u eega baa Ilaahay wuxuu ma idinka qof ka dhigay mise annaga qofkii Ilaahay baa abuuray subxaanahu watacaala. Haddana waxaa loogu xigsiiyey afaraytum maa taxruthuun, antum tazracuunahu am naxnu zaaricuun. Cunnadaa cunaysaane soo baxaysa midhaha iyo waxa la cunayo ma idinkaa beeray mise annaga? Ilaahay u adiga. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. بل هذا بيها بيها أنا يا كاني ما أنا قام سيدين كذا إله سبحانه وتعالى إله وأذيك. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون. بل هذا الضبك كوكر سنة يسالنا يا قام بركا واحد يكتب لا يقول يا أبور كاغا يا عنادة هذا يا عبد هذا يا الضبك هذا كوكر سنة intan baya isku hagaajiyay waa su'aalaha ku hor yaala. Ilaahow adiga, ilaahow adiga, ilaahow adiga. Marka dee adab darradun ka daaweeyey ilaaha ku abuuray adab darraha kala hortagina shukrigiisu badi. Marka saasay nimankaasi u taagan yihiinoo cuna oo caba baa la arsaaqada Ilaahay. Walaa tacthaw fil ardi mufsidiin, daliya dadba kharibaada ka daaya dhulka xumaynina. Walaa tacthaw kharibina fil ardi mufsidiin waa isku macno dalka iyo dadka inaad wixii Ilaahay uu siiyey deeqaha aad maaragtay dhinaca xun u isticmaasho waxa weeyaan waa abaalka dar. Nicmada Ilaahay aad ka abaalka daraysa subxaana wa tacaala oo dharagu iyo awoodda Ilaahay uu ku siiyey aad wax ku fasaadisad wax ku qaribto. Waaidu waqti haddana xusta buu Ilaahay yidhi qultumaa tidhaahdeen yaa Muusa nebi Muuse la nasbira calaa dacaamin waaxidin. Reer Banu Israa'iil oo ceebtiina waxa ka mid ahayd waqtigan codsiga qaladka u gudbiseen nebi Muuse lan nasbira calaa dacaamin waaxid, raashin keliya kuma samrayno, ma xamilayno. Raashinka keliya sheegayaan almanu wasalawaawe waa kii xagga sare looga soo dejinayay sharaabkii, malabkii iyo cunnadii diyaarsanayd.
فادعوا لنا ربك إلهك النوبري إلهي النوبري يخرج لنا النوص وصارو مما تنبت الأرض للكوح وصاريو من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها وشنطها نوعك كوبا إلهي واحد نوبري داوت هذا الهرب بنو إسرائيل ويحمل كري وينرشين كي كلي هاي يشراب كي كلي هاي مثل نوع نوع ربك لغا سو ساراي به ربانه بل سيبه مركا مخاي نوقدين شنتا نوع وين كو سو نوقد قال مركا و خوري اتستبدلونا ما واحد دورسنيسانو بدل قادنيسا الذي هو ادنى الذي كي اسغو هو ادنى هوسيهي بالذي كيميا كو دورسنيسان هو خير وناك بضنا حق سره لغا كيني يا حاجة سرية لهاي كأنه يديار سنة أنا ودي دنتي هن مياه باللي تقول كصوب حياة تعكوي من أنا ودوني سن مياه والله أقبل أيضا اهبطوا مصرا ما قال الدجا فإن لكم محلذه ما سألتم وحي عطستان وضربت عليهم تشوح على جاري الصيد الذلة دلي يضعف نمو والمسكنة يباهي فغري وباو حيث شورتين حمبارتين بغضب من الله عروين وإلى هاي كتني ذلك وحيقول لعضاء سببه بأنهم كانوا حيقوا هاي يكفرون بآيات الله إلهي آياتي سيدك قالوا بي ويقتلون النبيين نبي ذنوي الدليين بغير الحق كرتره يكون دليين ذلك أرنت أسوح يقول لعضاء بما عصوا مع سيدي الدم بغي سميين وكانوا يعتدون وحناهم كواحد قد بيا وحلا وحاسو الذنوب إلا السمية أبا المرين تيدي وطا عيبه ذو حكم ذها إن أنا إلهي نعمة دي سين تي قدون تين كم هذا قنة أوني مع سنينة هذا هذا الكلام كان مرنكي يو ضادي قلدنا هاشين كلي حتش سن مين إلهي دول كهرنا قصو صار عشان تهرنا عبيده هاشين كلي يقسم ركري ماين قو حاني كنت طبعين وأنا ديارين وأنا خرج كبحين وعالم ككركي مولوس ودياري وأي هيد إن إلهي لقوم هذا قوم مرك دور كان شيء وحلا إذا هذا بغلقه إلهي بغلها نص وصاروا بقولك وجد جابك خطر الدنيا ريا رجع جابن مركز ليس كصافو تشيو إما كبا بغل بيننا على أنت كنت بدنا كعب، أنت سرنا عجارك، دتك هذه يشر خطرة أي كان دكان سال أو شر بقل بين ملعنا، مرك صورك بقل كي تكتب تعلم، وحضرك إذا كم سوق بيا اللي بقل بين منك أبو نقال، أيضا كم سر ذي وحسن هو لم يدو، كاش كربس وحين يرير الله إذا ذي مك، غرين كام عجارك، بالكل إذا ذق ثهنا. وكان إنه خيار كان يلعنه خيار كان عجارن إردو طوبان حبدا موس جابوا ليجي وانو عجارين وطبع عصها وعجارهم يسقون خيار بالعين قثاقة مرة كقار كود نحب حب كي أراد به يكون والله قف صير كلاوة يسكو كوح يركل الواو خيار كوك بلاب ميا وحن نقن كرا أراد به وحن نقن كرا حب حب كأما قرها لكن خيار كسيو بدين فوم كنوا بحشان لإلى هذا طانت عدس كنوا بينس كميت كميدوكا ميدب كيسو يلو غيهي أما هردية بصل نوينو نقانا الرماسة إن منكي إلى هاي برواقي هل كاستي كدن بيهي هل كا أيي كدن بيهي نو ده دقون صافتين عرر اللوغو ردي قلد ممودوي أن وحا هل كا كم وقانايا inaano amaan yeelanayno qofka intu ilaahay daaqiyo nicmo wanaagsan siiyo wax kala doonayo aan la mid ahayn inagu waxaynu aragnaa runtii ilaahay wuxuu na siiyo wax xalaal ah oo jirka wuxu taraya oo caafimaadka wuxu taraya oo dhaqaalaha wuxu taraya oo khudradii la oo sharaabkii la oo xulba leh marka hadana waxaynu ku doorsanayna daroogadii iyo macnaheedu ma doorayaash noocyadoodi kala duwana chaadkii iyo sigaarkii iyo daroogadii waxa soo dhameey بيان إن قرن أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير وخير بدنه إلى هاي ونسيه داق عنلا عبد له أخذ رد له وهل كي يلا دتك نفسن كريان مع نفسن كريان بنت هل كاي سكر دجان
ayay tuugo iyo suuq madow iyo dagaal iyo kharash badan iyo caafimaad darro ugu jira. Markaa ha arkin qoladaas oo quree, iyagu dee waxaanay dalbadeen ka horun baan u gaaraynina, bal kan eeg caafimaadka wuxuu dhimaya. Waa ceebahay ka mid tahay insaanka iyo ayaan darradiisa iyo abaala-aantiisa. Reer banu Israa'iil, Ilaahay wuxuu ugu jawaabay kii markii la siiyey kadib, kol hadday Ilaahay khilaafkii ay khilaafayeen badiyeen iyo caasinimadii, wuxuu Ilaahay ku abaalmariyay saddexda arrimood: adilla walmaskana walqadab. Dulligu waxa weeye dulli iyaga goor walba la socda, weligoodba awood ha yeeshaan, dhaqaale ha yeeshaan, laakiin qof Ilaahay diiday oo malcuunahi dullinimo way haysataa. Dullinimo waxa la diin la'aan baale, waa arrin dhaba weyn. Dullinimadaas mararka qaarkood waa daciifnimo kaga timaada fulaynimadooda, miskiinnimaduna waa faqri ay iska wataanba. Xoolaha adduunyada iyagoo ay haystaan hadda oo xoolaha adduunyadu ku ururayaan, dhaqaalaheedu haddana miskiinnimada iyo faqrigaas waa wuxuu dareemaya qofka u dhabba galay agtooda jooga, waana ta ku kalifaysa inay xaaraanta iyo xoolaha dadka urursadaan. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa soo noqnoqonaya biannahum ayaa soo noqonaysa bimaa casaw, waxa u sababa bima kaanuu innahum biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun wa kaanuu yaqtuluuna wa yaqtuluuna nabiyiina bigayri alxaq. Bal ninka nebi dilay maxaad ka sugi? Ambiyada Ilaahay oo weliba aan cid kale ahayn iyaga ah, waa ambiyada Ilaahay ee ay garanayeen ee ehelkood ahayd ayay kugu kaga siiyeen. Qur-aanka caddeeyey tiradood in kastaba ha ahaato. Ninka nebi dilay inaanay iskuba qola ahayn oo weliba musli sheeganaya oo weliba inuu la tartamayo uu dareemayo xaguu ku daynaya. مركا سيريا عبا وحو حسابتنا يا سيدو سقر ريب لها تقنين لله سبحانه وتعالى. وهذا ما أقوله، أستغفر الله، والله سبحانه وتعالى أعلم.